isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhan. Haddii aan ku bilaabo shirka lagu wado inuu ka furmo dalka Ruushka ee u dhexeeya Afrikaanka hogaamiyaashooda iyo xukuumadda Ruushka, waxaa Soomaaliya ku matalaya wafdiga hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maanta ayuuna ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isaga oo hogaaminaya wafdi wasiiro u badan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ku wajahan yahay magaalada uu shirkaasi ka dhici doono, kaasoo socon doona 23-ka ilaa iyo 24-ka bishan aynu ku guda jirno ee Oktoobar. Waxaana shirkaasi diiradda lagu saari doonaa mustaqbalka xiriirka u dhexayn doona Ruushka iyo Afrikaanka, dagaalka ka dhanka ah argagixisada, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada. Shirkaasi ayaa waxaa ka qaybgalaya hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo Ruushka, dhaqaaliyaano caalami ah, shirkado waaweyn oo dhanka maalgashiga ah iyo golaha guud ee Ururka Midowga Afrika. Waxa uuna Soomaaliya u yahay baa la yidhi, sida lagu xusay war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, mid ku sii ambaqaadaya qorshayaasha dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo soo bandhigidda fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee shirkaasi ku matalaya Soomaaliya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Axmed Ciise Cawad, wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Nuur Diiri iyo Xirsi Fursade. Waxaana la sheegayaa in shirkani uu yahay kii ugu meeqaamka sarreeyey ee Ruushka ay Soomaaliya uga qaybgalayso tan iyo markii uu burburay xiriirka Ruushka iyo Soomaaliya.